Hambalyo, Hambalyo, magalada buu hoole xarunta gobolka Cayn waxaa ka dhacday munaasabad si weyn loo soo ogaasimay oo la isugu meherinayay laba lamaane oo iyagu kulamadooda ku maqan wadanka dibadiisa. Lamaanaha koobaad ama mudanaha koobaad waxa uu yahay mudane SICIID CALI AHMED iyo waliba FARDAWSA SH.XASAN XUSEEN daahir oo labadooda ku nool wadankaasi dibadiisa. Waxaana soo gaaray tahniyada badan oo laga soo diray caalamka oo loo diray labadaasi lamaane in Ilaahay kala siiyo ubad khayr qaba iskuna waaraan. anigu ah Cali Cismaan Isfacalo Dr. Wariye Sadaam Cabdullaahi Sahal iyo dhammaanba shaqaalaha warbaahinta buu hoodle ayaa tahniyad buuxda waxay u dirayaan labadaasi lamaane inay noqdaan kuwa isku waara ubad khayr qabana kala hela. waalidiinta dhalay labadaasi lamaane ayaa iyana tahniyad hawada u marinaya labadaasi lamaane iyagu ku meherkoodu ka dhacay maalintii shalay tahayd magaalada buu hoodle 23kii bishani aynu ku jirno. waa Cali Cismaan Isfacalo Dr. oo idinle tahniyad Hambalyo halkan dhammaantiin idin soo marinaya.